afar waaxood oo kala duwan oo gudaha magaalada Borama ah ayay kasoo ruqansadeen taageerayaasha xisbiga kulmaya iyagoo isugu soo biyashubtay xarunta khayriyada ee magaalada Borama, isla markaana si ballaadhan u muujiyay cududda iyo taageerada uu xisbi xaakimku ku leeyahay magaalada Borama. Waxaana isu soo baxaas kala qayb galay marwada madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana mas-uuliyiintaasi kala duwan oo dadweynaha la hadlaya uguna baaqayay inay xisbi xaakimka u codeeyaan hadalladoodii ka mid ahaa go-aan qaadashadu ku dhantahay, adkaysigu ku dhan yahay, cadaaladdu way ku dhantahay. Waxa weeye dabtu wataa muuqata, wataa cadceedu wataa muuqata, wataa ha la raaca cadceeda. Maanta waa maalintii labaad, maalinta codka ayaa ka muhiimsan soo baxaas. Soo kulmiyo sii mayna codkeenna, soo kulmiyo sii mayna codkeenna. Cabdiraxmaan Saylici iyo Muuse Biixi Cabdi inay hoggaani noo noqdaan, laakiin waxaad leeyahay war qof walba fartaada iyo codkaaga ku ciil bax. Gobolku wuxuu isku raacay inuu kulmiye doorto guushu kulmiye raacaysa. Qodobkaas waa inagula dardaarmayaa. Awdal waxay ku midowday kulmiye Soomaaliland ha noolaato, xisbiga kulmiye ha guulaysto. Waxaa laynagu yaqaanaa maadaama aynu nahay xisbi xaakinkii inaynu inagu amniga ilaalinno, inaynu anshaxa dhowrno. Waxay naga xaaraana qabiil inaynu ku tartanno, waxay naga xaaraana foodo, waxay naga xaaraana anshaxumada axsaabta kale ku kacayaan bay naga xaaraana. Marka madasha aynu ka dareerno, qof waliba isagoo mudan oo mahadsan goobtiisii ayuu ku noqon doonaa. Tolnimadu waa dhalasho, ma dheer biri ma geysa biyana kaama maydhaan. Siyaasiyiinta socod baradka ah ee saaxadda siyaasadda ku cusub, ee aan wacyiga la soconin, ee dalkan iyo dadkan aan wax badan uga warhaynin, ayaa ku maxaafsanaya. Haddii xisbigaa la galo, tolnimadii baa la buriyey, dhalashadii baa baaba'day. Waa beentii, waa aragti gaabni weeyi. Shalay xisbiyada qaar baa ardayda adeegsada, qaar baa dugsiyada u soo fasaxa. Arrinkaas waa mamnuuc weeyaan. Arday loo adeegsan karo siyaasad oo xisbi soo iman kara ma jiro, iyo macallin iyo maamule iman kara. Dugsiyada gaarka ah ee soo fasaxa ruqsaddaa lagala noqonayaa, waa kala noqonaa ruqsadda. Dugsiyada dawligaana waajibaad baa ka gudanaynaa. Macallin mayno wax kale. Ninka maanta ilaahay doorto waxa weeye ninka 12 sano loo soo fadhiyey baarlamaanka, haddana maanta inuu walaaqda bandasho uu ilaa kursi garaan doonaya kuwa ka yeelaya ka caqluxun. Waxaan leenahay wax ma kala goyn karo. Kulmiye ha noolaado, kulmiye ha noolaado. Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.